سعادة الوزير waxaan raayna cadeeyo balanqaadka WHO aan balanqaadayno inaan qayb ka qaadano hawshan iyada sidoo kale war qabtaan civil registration ku wuxuu WHO u yahay runtii qodor aad u muhiim ah oo yahay oo marka sanad walba la soo saaro statistics-kada wadamada adduunka marar badan sanado badan Soomaaliya way ka maqnaayeen runtii marka la fiiriyo oo database-ka Soomaaliya wax yar ama data yar oo aan iyada laftigeeda la hubin ayaa ku jira marar badan marka runtii waxay aad u caawinaysaa in Soomaaliya global ay ku yeelato database-keeda la ogaado wixii dhashay iyo wixii dhintay waa wax aad muhiim ah marka waa WHO mandate-keeda kamid tahay WHO diyaar waxay u tahay inay qayb ka qaadato qodob kalena waxaan garab taaganahay wasaaradda caafimaadka sida uu wasiirku sheegay sida sheegtaba dhinaca tababarada waa qodob kale oo mandate-ka wasaaradda WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaan diyaar u nahay inaan iyadana wixii karankana qayb ka qaadano annagoo mar walba garab taagan wasaaradda caafimaadka wasaaradda arrimaha gudahana waxaan bal qaadinaa inaan wixii dhinaca WHO oo technical ah inaan iyadana qayb ka qaadan karno insha Allah comments-ka saaxiibkay Cabdi Aweys uu sheegay Axmed Aweys waa la qabaa waxaan dib badan ku qabnaa magacyada isbedbedela mar walba si loo qoro WHO waxay la shaqeysaa wasaaradda dhowro marka nominational la soo diraa hal qof ayaa saddex nooc loo soo diraa magaciisa waxay dib ku keentaa marka qofkii inaan reference-kiisa aad bal raaci karin oo marar badan la yiraahdo war qofkan ma kii hebel haya mise kii ka qabgal mise kii marka magacyadii in la saxo waxaan la qabaa in wax fadhiya laga dhigo adduunyadu magacaasi u yahay u qorataa maxamed maxamed ayay u qorataa adduunyadu wuxuu suu yahay unbay u qoraa annaga laakiin wixii mar ingiriis mar talyaani mar carabi hadda waxbaan dhex gelinaa marka waa runtii caqabadeeda iskale marka saaxiibtii wasiir arrintaas national ID already waa la bilaabay laakiin in maaragtay wax uun lagu sameeyo lagu saleeyo ama magacyada la fariisiyo la yiraahdo maxamed la qoraya maxaa la qoraya ma ingiriishan wada qaadanaynaa muhammad maan qoraynaa mise maxamed aan qoraynaa anu waxaan qabaa in magac soomaaliga ah saxda in la qoro magacu waa magac haddaad cali tiraado iyo haddaad cali tiraado waxna waxba marka kaanu naqaano dadkeenu yaqaano in la qaata qabaa saaxiibtii wasiir marka waan ku celinayaa commitment-iga WHO waana mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu